dawadayaal maalmihii u dambeeyey ee deegaan ka tirsan degmada Gaashaamo ee deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Ethiopia waxaa laga soo sheegayay in xayawaanka loo yaqaan gorgorku uu ku waxyeeleeyay caruur qaar koodna ay u dhinteen qaarna u dhaawacmeen halka qaar kalena laga badbaadiyay hadaba deegaan isna hoostaga deegaanka Daroor oo isla dawladda deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia ka tirsan ayaa laga soo sheegayaa dhacdo taalamida amaartii shalay waxa la sheegayaa in laba ka tirsan xayawaanka loo yaqaan gorgorku ay weerareen haweenay halkaasii ku noolayd isla markaasna markii dambe laga badbaadiyay waxa noo suura gashay in aanu khadka telefoonka ku helo Rooda Maxamed Maxamed oo ah haweeneyda laga badbaadiyay xayawaankaas oo gorgorka ah iyo sidoo kale wiil ay dhashay oo la yiraahdo Yasiin Cabdi Xasan khadka telefoonka ee deegaankaasi ayaan kula hadlay ugu horeena waxa aan weydiiyay sida ay arintani u dhacday Rooda bal horta ugu horeyn noo sheeg deegaanka aad ku sugan tahay haatan deegaanka ku sugnay waxa weeyaan cigaal cadaani baa la yiraahdaa cigaal cadaani cigaal cadaani halkuu ka tirsan yahay wuxuu ku tirsan yahay iskaaska Ethiopia de iskaaska waxaan ku weriyaa Daroor buu la qabsada marka wuxuu ka tirsan yahay degmada Daroor waxaa nagu maqaala ah in maalintii shalay ay deegaankaas ay aad ku nooshahay arrin ka dhacday isla markaasna ay adigaba ku qabsatay taasoo ku saabsanayd gorgor la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu dadku waxyeeleeyay deegaano ka tirsan degmada Gaashaamo in uu halkaasi idinku soo weeraray oo ka mid ahaa dadkii uu soo weeraray aad ka mid ahayd arrintaasi ma jirtaa way jirtaa siday u dhacday waxay u dhacday arrintaasi iyadoo aan xoolihi u baxay oon gurigii ka baxay aan xoolihi u baxay ayuu isoo weeraray dabeed markaan arkay inuu igu soo qaadilan yahay ayaan geed ka galay geed baad ka gashay haye dabeetana sidii uu socday umuu soconna geedkii markaan galay ayuu arkay inaan geedkii galay oo uu igu dul weeday oo uu igu dul weeday oo saasu igu dul weeday haye dabeetana waan cabsaday waana shaatay oo waan dee arkay inuu wixii igu soo talagalay oo markaan cabsaday ayuu meer igu soo aadiri xigta ayuu fadhiistay haye markii aan arkay inuu fadhiistay ayaan dabeetana caddiisii umaan cararin caddii caruurtii iyo hooyii joogeen baana carara haye dabeetana maabalkii aan haystay baan ayaan adeegsaday maabalkii baan dabeetana dadkii kula hadlay dadkii ehelkaaga habaad kula hadashay telefoonkii markaa waad qayladhaa dirsatay haye inaan baa dabeed isoo gaadhay inankii baan idhi caruurtii buu cunayaay oo reerkii buu ku duldegay markii bahalkaad aragtay masaafo intee leeg buu kuu jiray midda kale maa hal mid buu ahaa mise dhowr bay ahaayeen labay haayeen markaa gorgor noocaasa deegaanka marka hore ma kuga arki jirteen kuma arki jirin haye kuma arki jirin waxaan ku dhaqaaq way baan oo kuma arki jirin oo waan dhaygay oo waan arkay inuu wuxu wax gaalina yahay oo ku soo talagalay markaa masaafa ahaan intuu kuu jiray markii aad aragtay ma dhulku socday mise joog hoos ku duulayay maya uu soo duulayo saas uu soo sinaayo sida dayuurad uu kaalu saas uu soo sinaayo uu igu taagagsan si fiican intaas kadib maxaa dhacay anaagu markii aan araray ayuu inankii yimiray inankii baa dabeetana bahalkii u tegey inanku bahalkii buu u tegay markii uun u qaybiyey buu bahalkii u yimiyo dabeetana wuu dagaalayo bahalkii markuu dagaalay ayuu bahalkii duura bal inanka igu dhiib aya inankii kaleetana kuu sheegi doona haye walaala may maqashaa walaala magacaa yaasiin cabdi xasan salabaano bal nooga waran dhacdadan shalay idinku dhacday sida ay u dhacday ee aada uga badbaadisay rooda bahalkaas idin soo weeraray walaala horta anugu bahalka markuu guriga yimid maan joogin reerka ma garanaysaa haye dad xoolo dhaqata baan dahay miyi baan noolaa dabeena anagoo geel iyo xoo baxay haa ayaan dabeena eelada laygu soo wacay telefoonka haye dabeedna waan soo cararay aad baan soo cararay dabeedna meel guriga aan ka fogay nin yar jirta haa ayaan dabeedna labadii bahal ugu yimid haye labadaa bahal markii aan ku soo socday
in yar aan soo jiro intay kala baxaan oo midba dhan u dhaqaaqay. Haa. Wax hubana kolkaan maan haysan ma garanaysaa? Haye, wax huba maad haysan? Wax huba maan haysan. Haye. Dabeedna intay kala baxaan ayaan dabeedna waxaan sigo u tuulay labo dadna ruux rasmi. Haye, labadiiba way tuuleen. Labadiiba kolkaan way tuuleen. Haye. Marka ay tuuleen dabeedadu ka yaaliyo dee wax kalena way la socdeen oo ma garanaysaa yar yar. Haye. Haddaa dabeedna anaga qoyi noogu toosan ayay u tuuleen. Si fiican. Marka wax dhibo oo naga soo gaadhay anagu markaa ma sheegano wax dhibo oo inoo geystay ma maa. Wax dhibaato idima geysan. Bahlahan deegaanka waqtigii hore ma ku arki jirteen? May, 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 kumaan aan arki, aad, may. Kadib markay dhacdadaasi dhacday, maxaa tallaabooyina ee aad qaadeen ee aad kaga gaashaamanaysaan inay mar kale dib idinku soo noqdaan? Deeliya horta, dee waxaan u maleynayaa hadday ay taa noqoto. Haa. Deena wax qori iyo wax loo doonto mooyaane, baahkan iska dira mooyaane, wax kale male. Ma jirtaa ogaalkiina deegaano ka tirsan deegaanka aad ku nooshihiin iyo goboladeedii kale hoos yimaada oo dhacdadan ay ka dhacday? Walow, dhulkayagan may barigaa meel beri naga xigtay lahaadeen caruur iyo waxbu waxaas wax ku waxyeeyey mooyaane. Dhulkayagan intaa deegaankayaga mayn laxabel lagma jeeg. Markaa deegaankiina idinka waxaad ka tirsan tihiin degmada Daroor miya? Degmada Daroor baan haas kirsan. Marka deegaanka laydii sheegay in wax ku waxyeeleeyeena waa deegaan ka tirsan Gaashaamo. Haa. Masaafo ahaan intay idin jirtaa deegaankaas iyo kani? Walaahi in badan. Ma isleedihiin talow xaggaasu idinkaga yimid aabba waxay qayb ka yihiin kuwii halkaas caruurta ku waxyeeleeyey mise? Dadku waxba lahaayeen sayto laba wax baa Daroor lagu sheegay oo midab qaaso ma garanaysaa. Haye. Markaa inay iyagii yihiin markii dambena hawd bay guriga kaga yimaada markii dambena galbeed wax galbeed usocdo kale u ahaay. Marka horena hawd jihada hawd bay kaga yimaadeen koonfureed markii dambena galbeed bay usocdeen. Markaa galbeed macnihi waa dhinaca kale ee deegaanada kale ee Soomaalida ayay ku sii socdaan miya? Haa, xagga jigjiga iyo xaggaas. Xagga jigjiga iyo xaggaas. Haa. Ma ka wardooteen inay jirto cid kale oo uu isku dayay inuu waxyeeleeyo amba ay dhibaato ka soo gaadhay bahlahaasi? Maya dhukayagan, maya qaaradan intaan soogan maya. Waan gartay. Wax nagu baqaalaa in labada bahal ay wehelinayeen raxan xayawaanka kale ee loo yaqaano tukaha. Arrintaasi may jirtaa? Way jirtaa. Marka aniga igu dambaysa bidaantooda. Haa. Tukayaal way la socdeen. Si fiican. Arrintani wax cabsiya oo ay ku abuurtay dadka deegaanku miyay jirtaa? Aad iyo aad waa, aad iyo aad waa. Waxaan ku oolay maatida iyo dumarkana ha u badnaatay. Aad baa walaashaa loogu waxaan ku oolay sida daqdaqlaan. Dadka deegaanku ilaa hadda ma isu yimaadeen si ay arrintan uga gaashaantaan amba ay uga tashadaan bal wixii ay ka yeeri lahaayeen amba baaq ay u gaadhsiin lahaayeen dowladda deegaanka Soomaalida ee fadhigeedu yahay Jigjiga iyo maamulka degmada Daroorba? Wataay da wuxuu dhawaana u ahaa imika deelaa maaqunbu ma garanaysaa warka socday. Marka dadku walaahi aad bu imika waxaan kuuli warka la isu gaarsiiyey sii baalkaa dee la isuga difaaca ma garanaysaa. Marka warku walaahi aad bu iyo aad bu socday. Gabagabadii markaad la sheekaysataan dadka odayaasha ah ee soo jireenka ah ee deegaanka muddada dheer ku noolaa, weli dhacdadan oo kale ma soo martay? Maxaase loo aaneynayaa in xayawaankani ay haata deegaankan dadku waxyeeleeyaan oo iyadoo deegaankan hore xayawaankan loogu aqoon oo haatan soo hujumaan? Baahkan horta deeasii odayaashaiyadadka yarba ay taa horta u lama sheegin dee wuxuu waa daalay tukaa ma garanaysaa oo dee haaska ka mid ah. Saas gorgor loolin jiray oo geel toosiyaa oo fuq dhaadheera inuu yahay baan manayo dabeena qaarada kale inuu kasoo duulay uu hilibka dadka ku yaqaan. Haye. Markaa baan kan horta lama sheegin oo dee ka sheekey lama maqan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.